intaasi markaa ka sii socdo dhawaan madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la kulmay ciidamadii muddada dheerta oo barka la siiyay dalka la keenay wacyigelin fara badan ku socota ciidamadaasi oo dowladda qaybaha kala duwan ay la hadlayaan ku dhiirigelinayaan dalkooda inay difaacaan Soomaalidu waxaa ilaahdaa duku calaf waxaan ku arkay uu leeyahay laakiin calaf ku cayo male Soomaaliya maanta ayto marxalada ay ku jiraan marxalad ka fiican ma jiro markaa dhinac kasta ka fiirisid sida loola dagaalamayo shabaabka sidii ciidamadii ilaahay noo keenay ee dhammaan qaarkood intii badneed la keenay qaar kalena mar dhow imaanayaan hoggaanka maanta kala duwan ee madaxweyne xasan sheekh ahayn markii hore ay tahay hoggaankii labaad ee mar labaad hoggaankiisa afartii sare ah waxay kaloo nasiibku leeyihiin taliyaal badan oo waaye aragyaha joogo amba milatariga haddii la yidhaahdo amba dhabasugida haddii la yidhaahdo marka cali waxaan isleeyahay rajo badan ayaa jirto ciidamada maanta la keenna rajo badan ayaa laga qabaa inay wadanka wax ka qabtaan waayahay waa mahadsan tahay corneele dalka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxda al-shabaab madaxweynaha marar fara badan ayuu ku soo celceliyey in ahmiyadda koobaad dowladdiisu ay siinayso sida shabaab dalka looga saari lahaa ciidankan dib u soo laabtay ee shalay madaxweynaha qaabilay uu la hadlay la dardaarmay qayb ka mid ah ay weli maqan yihiin lana filayo in la keeno maxay ku kordhinaysaa dagaalka socda ee deegaano fara badanna shabaab lagala wareegayo cali waxa waaye ciidankan la keenay waxay yimideen waqti munaasib ah ummadda u baahnaayeen ay yimideen waa la socotaa dhammaan gobollada qaarkood intii badneed ama shabeellada dhexe ama shabeellada galbeweyne ama dhinacii ciidamadu horumarkii ka gaareen iyo jibinta jibiyeen al-shabaab maanta waxay gaareen gudaha gobolkii galgaduud waxay mardhow dhammaystirayaan hirsha galmudugay dhammaystiri doonaan ciidamadan u yimideenna waa xoog kale ee wada socda oo tababaran oo qaybaha kala duwan ciidanka ah maahan ciidankan hadda la keena keliya kuwii mintriga maahan waxay leeyihiin amba u kala baxan qaybaha kala duwan u kala baxan ciidamada hadday ahaan lahaayeen dabasugidii hadday ahaan lahayeen booliiskii hadday ahaan lahayn ciidankii badda hadday ahaan lahayn kumaadooskii marka waxa waaye madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku soo aaday oo ilaah ku soo aadiyey ama shacabka soomaaliyeed waxay ku soo aadeen hoggaan maanta ummadda maanta madaxweyne xasan sheekh nin kaloo ka muhiimsan oo macnaha ka mudan anigana isleeyahay maanta waddankaas wuu bilki lahay ama waa hogaamin lahay ama horkici lahay anigu ma aaminsan marka waxa waaye ciidankan hadda la keenay waqtigay yimideen waqti loo baahayo munaasibay yimideen marka wax badanaa dareemayaa oo aan aad ugu kalsoonahay haddii ciidamada xagga jira gobollada shabeellada dhexeeye halkaas jira markii laga dhaafo haddana ciidamadan kale hadda yimidta yimid oo lasoo dhammaystiraya dhawaan february ugu dambeysta ama january lasoo dhammaystiraya hadday yimaadaan hawshu waddanka waxaan u malaynayaa layskuma daahi doona ama muddo laba bilood ka badan ma qaadan doona waa sidaan isleeha waa rajadana aad u weynta waaye corneel waxaad ka soo shaqaysay nabad sugidda dalka qeybaad ka soo noqotay intaana nabad sugidda u gelinse waxaa rabaa madaxweynaha dadka shacabka soomaaliyeed uu la hadlay sanadkan cusub ee hadda bishay garab uu weydiistay in ay garab istaagaan dowladdiisu iyo shacabkuna ay isku garab istaagaan dagaalka socdo muddo koobanna waa uu ku gabagaboobi doonaa ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii marka shacabka soomaaliyeed ee deegaanada shabaab ku sugan ee degan madaxweynaha khudbadiisu dhagaystay shacabka soomaaliyeed sida isugu duuban yihiin haddii ay garab siiyaan madaxweynaha ciidanka hadda soo laabtay kuwii hore u joogay haddii intaa la isku daro iyo caaboonta ciidanka iyo saraakiishooda ay caaboon yihiin maxaa ka soo bixi karaa corneel dulle wax badanaa ka soo baxaya xilligii hadda madaxweynaha uu ku soo aaday hoggaanka waddanka afarta sano cusub ciidanka dhinaca kale ugu yimid soo tababartay biraha liqo shantanku gaarayo ee qaarkood hadda la keenay haddii ummaddii shacabkeed ee bislaatay amba ciidamadii shacabka ahay amba macawisle ha la yidhahda ama waxyaabo kale ha la yidhaahde maanta qoryahooda ama bibiyaashooda ama warnadooda qaadanayaan madaxweynaha dhiirigelin ku sameeyeen ama dowladda dhiirigelin ku samaysay ay la daba taagan yihiin wixii loo heli karo oo karaamaad ah amba logistic ah lala garab taagan yahay maanteeto anigu waxaan isleeyahay waa maantii ugu dambeysay shacabka soomaaliyeedna ama madaxweyne codsiga oo codsanayo ay tahay aragti dheer fahmayaan marka waxa waaye waa lagu qasban yahay ama waa fiican tahay ama midkaynaan ka haray anigu ma garan kare maanteeto maalin ay ka wanaagsan tahay ama ka mudan tahay ma jirto oo ummadda soomaaliyeed
kaga mudan tahay in cadawga Soomaaliyeed dilatay 15 sano ku fadhiyay ee horumarka uu diiday ee waxqabadka uu diiday waxbarashada uu diiday deegaanka uu diiday maanta maalinta kaliitaan ee ka dhicifsayeen majlis madaxweynaha Soomaaliyeed nasiif Ramadan oo kulliyay shacabki oo diyaar ee ciidanka oo diyaar san marka rajo badan aan jirto ee Cali waagaag Cornel waxaan rabaa aanu u iimaano nabadsugida iyo sirdoonka maadaama aad ka soo shaqeysay mahad salaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka talada dalka uu la wareegay ayuu u magacaabay isbeddelo fara badan ayaa muuqanaya sida la leeyahay maadaama khabiir arrimaha sirdoonka aad tahay Cornele dowladdii dhexena qayb ka mid ah ee aad soo noqotay sirdoonka talixigeenkii aad soo noqotay ee baarista isbeddelka mahad salaad ee sirdoonka iyo nabadsugida dalka sidee kula muuqanaysaa cali waxaan isleeyahay maad salaad waa nin waaye aragahan isleeyahay muddadii dhoweyd wuxuu la shaqaynayay madaxweynaha maanta joogo xasan sheekh oo la shaqaynayay wuxuu ahay ninkii madaxtooyada amba gacyadii ugu dhoweyd madaxweynuhu ahay wuxuu aada ula socday isbedelada dhacayo iyo horumarka markaasi la gaarayo afarta lama rabo afartii ka horreeyay haddana waxa waaye afarta loo magacaabo markaad fiirisid dhaqdhaqaaqa faraha badan le ee maanta jira ma dagaalaadka gudaha ka jira dibadda dadka fiirinaya laakiin gudaha dagaalaad badanaa ka jiro gudaha ay ku soo xareystaan wax walba ka soo fakado gobollada macnaha waaye waaye arag wuxuu ku yahay muddada uu afartii sano soo joogay iyo tan marka la isku darsado waxaan u malaynayaa wax badan ayuu ka qaban karaa ama ka qabtay hadda inta la joogay oon arkaynay magaalada Muqdisho maanta anigu waa ka yimid oo laba bil ka hor aan ka yimid bishii lixaad koodiida soo galay shan bilood aan soo joogay amniga aan dareemayna muddaday joogay maa salaaman madaxweynaha xasan sheekh muddaday joogay amniga aan dareemayna lamid maahayn ka hor maahayn haddana waaba sii daciifeenoon cadowga soomaaliya ummadaan qarxin jira ama baabiyin jira adigu ma garan kartaa qarxayda iyo inay yaraadeen ama mishiinada inay yaraadeen marka waaye taliye maa salaad waxaan u malaynayaa waaye arag wuxuu ku yahay waxqabadka ku yahay asoo ka faa'iidaysana ayaa tiisii hore oo kasoo shaqeeyay madaxtooyadii dowladda hore iyo tan marki isku darsaari waxaan isleeyahay haddii jaaris la siiyo lala shaqeeyo garab la siiyo dowladda keliya dowladda lagu sheegay waa shacab labaatan meeya ama soddon meeya ama konton meeya shacabka soomaaliyeed uga baahan yihiin inay garabi gaashaan u noqdaan gacan lagu siiyaan madaxweynaha siduu codsanayay gacan lagu siiyay shacabka yar marka shacabka iyo dowladda iswataan waxbay qaban karaan laakiin dowladda keliya waxba qaban karto marka salaad waxqabadkiisa anigu sida ii muuqato waxaan u malaynaa rajo badan aan jirto cadowgiina maanta gudaha waa sii yaraanayaa kan dibaddana waa yaraan doonaya marka insha allahu tacaala waqtigiisa hadduu qaato maad salaad waxaan u malaynaya wax badan ayuu ka qaban doonaa dalka waa hagaag waxaa la isweydiinayaa Cornel Dulle maxaa caawiyey maad maxamed salaad waxaa la leeyahay hadalhayn badanaa jirtay inta aan loo magacaabin mahad salaad nabadsugida niisa dalka waxaa jiray in ay isdhexgaleen nabadsugidii iyo laamihii kale ee fulinta hadda waxaa la leeyahay waxaa kala baxay ciidanka amaba laanta sirdoonka dalka iyo fulintii iyo sharci dejintii mid walba waxaa la leeyahay qaybteeda uu istaagtay mahad salaad maxaa caawiyey ayaad isleedahay Cornel Dulle waxaan ku yiri cali maad salaad xilliga uu joogo iyo xilligii hore waa kala duwan tahay maad salaad wuxuu helay dowlad iyo xukuumad iyo maamul iyo taliyaal ciidamo wada socdo helay laakiin qoladii hore ay joogi jirtay anigu marna ma dhigayso shantii sane joogaan inaa magaalada xabar imaado sababta waan arkaynay nimanka dagaalamaya ee jiidda hore ku jiro yaa gadda waxaa lagu soo xareysanayay ilmaadeernimo iyo dhaaftinimada wada shabaabka ay xibdaha dowladda xeelkay qabanayeen dowladdii waxaa isku bilantay iyo waxaa isku bilantay iyo shabaabka isku bilan waa garan kartaa guddoomiyaha baarlamaanka shan sano shaqeynaya waxaa lagu leeyahay darawalkiisa ayaa fakaday shabaabka gala waxyaaba badan isku qasnaayeen laakiin hadda systemka yimid iyo maamulka taliyaha yimid iyo dadka la shaqeynaya waa ka duwanyahay qolooyinkii hore laakiin qolooyinkii hore waxaad u malaysaa u fiirso qolooyinkii hore waxaa gacan hoos kala dhexaysay cadowgay kala dhexaysay weligood wande dagaal laguma qaaday shabaabka marka alxamdulilaahi maamulka hadda maanta jiro ee systemka xasan sheekh uu joogo iyo hoggaankiisa iyo taliyaashiisa ciidamada iyo maad salaad waxaa kaalmeynaya dadkoo bisil iyo taliibaadkoo bisil iyo dowladdii la shaqeynayso xasan sheekh shaqadiisa ku siinay maal cadow badan uu leeyahay waa ogsoonahay oo qolooyinkii dhinacyada ka hadlaya waa arkayna dagaalkii kula jira waa arkayna laakiin waxba lagama qaadayo maad hooshiisa wuu qabsanayaa waan ku taageersannahay shacabkan soomaaliyeed nadiifka ah oo garab istaagi doona marka waa kala miirmeenaan kurcaanihii biyaha kala bardaas waaye u kaliftaa adigu inaa xamar shan bilood soo joogo xilligii laakiin farmaajo lama joogo karaa ama dowladda hore lama joogo kara marka taliyamaad waa ka duwan yahay markii ilaah laga cabsan
ay qoleyki hore joogin jiray ee aad kala garan karin caanaha iyo biyaha waxay yihiin isku mid lahaayeen magacyada la lahayn xilalka waaweyn loo dhiibay hogaanada xataa loo dhiibay howlgelinta loo dhiibay waa hagaag kornel dula oo kusoo gabagabeynaya todoba bilood wax ku dhow ayuumaha salaad jooga isbedelka magaalada muqdisho iyo degmooyinka gobolka banaadir deegaanada dalka way sii kordheen oo maalin walba laamaha sirdoonka waxay soo bandhigaan howlgallo ay fuliyeen haddii todoba bilood hawsha lagu qabtay intaa in ka badan mahad salaad haddii uu sii hogaamiyo ama hogaanka niisa uu sii hayo maxaa la filan karaa dule aan waxaan rajo ka leenahay dalkeena waan kusoo dhaqanaynaa hadda laba bilood aan ka maqanaa keliya insha allah soo dhaqanayna waxaan rajo badan ka leenahay in waddanka taliimaad salaad iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa iyo golayaashiisa kala duwan hadday gacmaha sidaa isku haystaan shacabkana gacanta ku siiyaan siday maanta ula shaqeynaya ula shaqeeyaan waxaan kuri amnigii nabadgelyadii muddo dheer naga maqnayna dib nagu noqonaya insha allah waa hagaag haddii su-aasha ugu dambeysa aan dhanka kaa weydiiyo waxa uu howlgeliyey mahad maxamed salaad hogaanka qaybaha kala duwan ee agaasimiyaasha ama taliska degmooyinka dalka iyo gobolkaba waxa uu uga dhigay rag dhalinyaro ah oo khibrad marka uu ku doortay sida dadka amniga markaa ka faallo ay yidhaahdaan adiga markaad fiirisid ma isleedahay waxay caawinaysaa shaqada adag ee mahad salaad niise u hayo iyo dalka guud ahaanba aada iyo aada iyo aada u caawinaysaa saas leeyaha sababtoo ah dhalinyar yaryar ee firfircoon ee waaya aragaha ee dadka magaalada ama dibadaha kiib ama magaalada isku daran oo isku magaysan ayaa shaqadii hayo oo la shaqeynaa garbahana ka taagan marka waa ka duwan tahay sistemkii hore maanta sistemkan la jaan qaado agaasimaha haysta haddii aan la yihahdo waxa waa rajo badan ayaa jirta waddanka nabadgelyo ku socda insha allah hagaag cabdullaahi cabdi maxamed kornedule oo kornel dule oo ku sugan ingiriiska arrimaha amnigana markaa ka faallooda oo nala falanqaynayay ciidanka dib ugu soo laabtay qeyb ka mid a dalka oo eletaria lagu soo tababaray shalay hadalhaynta ama hadal jeedinta madaxweyne xasan sheekh uu u mariyey dagaalka al-shabaab lagu jiro waa lagula jiro iyo weliba isbedelka laamaha amniga dalka inta uu yimid taliyamahad maxamed salaad kornel dule aad baan kugu mahad celinaya mudane waa maasanta cali adiga asxaabta iyo farsama qaarada idin salaamaya umadda somaali pakistan joogaa hagaag qeybaha dambe ee barnaamijka xulka ayaan soo gaarnay